xilli baan daahir amiin jeeso oo maanta ka badbaaday qarax gaarigiisa loogu xiray ayaa warbaahinta ugu warbixiyey sida uu qaraxa u dhacay. Xildhibaanka ayaa sheegay in qaraxaasi lala damacsanaa in lagu khaarijiyo, balse uu ka badbaaday maadaama xilligu qaraxa uu dhacayay uusan saarneyn gaariga. Waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid weyn, balse gaariga uusan khasaaro sida u badan uusan soo gaarin. Waxa uu sheegay in qaraxa uusan ahayn mid mar sii horreysay lagu xiray gaariga, balse uu ahaa qarax loogu dhajiyey gaariga. Intuu xildhibaanka uu ka maqnaa gaariga, uuna ku dhaawacmay darawalka gaariga uu waday. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحو إلهي كان مر والبا إن لغو شكريه أيام هذا الله سبحانه وتعالى أيا وحان فراي وحكستو أو دبا أو لكل انت إنا تكو سبرت وانكو سبرينا وحي ساكي نغو لحي ساكي أنا ونبض غبايان هوجي كبحي أو ديالا محان قلوب بلانسانا ماشي اللي راهدو هوتيل المكة المكرمة hotelka marka al-mukarrama markii aan irdiis ka dagay irdi dhinaca oo laamiga xiga ayay ahayd magilin garaashka magilin baabuurka meesha markuu i dhigay staffki anay igu hareen irdi oo hotelka marka al-mukarrama ayaa staff afar hoona la socotay ay ku hareen darawalka meesha waa ka dhaqaaqay wuxuu gaalay garay meel baarkiin uu raasaday markuu meesha dhigtay odayaasha aan kasoo dhamaystay ee aan soo baxay darawalkan soo wacay waxaan ku yiri baabuurka noo soo diyaar garay waa soo diyaar gareeyey meeshii oo aan markii hore ku degay ayuu soo dhigtay markuu soo dhigtay wiilkii meesha baabuurka aniga aan soo baxay ayaa meel carwa hadda maqaadiirta waa iska wax qoran ayaan ku leexday oo meesha ku dhegan oo dukaamka oo hoteelka kasoo horjeeda aan wax weydiiyey isla markii aan wax weydinayna qaraxa waa dhacay wiilkii darawalka ahaa ayaa dhaawac culusoo lugta ah ayuu soo gaaray baabuurkana dabcan baabuur qarax lagu xiray waad garanaysiin wixii dhibaato oo gaari karo waa gaareen alxamdulilah intaasoo khasaaraah ayaa saakay ugu dhacday ilaahaygii subxaanahu watacaalaha ayaanan ugu mahadcelinayaa waayo waxay rabeen dhagalqabayaalka markii aan saaray aan fuulo baabuurka ayay rabeen inay ugu qarxiyaan ama markii aan fuulayoba waayo baabuurka waxa uu ahay baabuur oo baabuurka bullet proofka oo xabadaha aan karin u ahaa banaankay ugu xireen saalbadaas oo banaanka oo lugta darawalka xigta weliba ay ku xireen intii ayaana go'day qarax weyn oo xoogan u ahay laakiin haddana baabuurka wax weyn oo muraayadihiisa ma jijibin qarax gudaha uguma gelin wiilku unbuu albaabka u furmay qaraxee marka firridiisii miyaa ma aqaan hoosta ugu disay anigu hadda ilaa hadda si dhaba uma ogi yarka wax kale oo gaaray korkiisa walaa daqar walaa dhalo walaa wax kale ma gelin lugtaas leh intaas oo weliba tan bilaxda ayaa ka burburtay waa qaadnay isbitaal aan geynay xaaladiisa waxay ahaan doontay ilaahayga subxaanahu watacaala ayaa ku shaqale asna waa un ku dadaalaynaa intaasoo qasaara mire maxamed saab tv magaalada muqdisho